هارو مالانيا سند كان صوص هذا وحسومال لاند وشري سابينا نشرين سيدا لوجوسي تمانيا وحسومال لاند مانتا دستور كيدي يا شرعي كيدي يا مامول كيدي با قد مدوبو كشرا مانتا سومال لاند شرعي يا ربسكو هي شرعي مدحينا كوتون تي كوديما غولا غورتي دا كوتون تي لبادي غولا ساسي وكولا فريان سيدا لبادي غولا مانتا وكالا غيب سمان ومدن وكالا غيب سانتاي يا لوب هي اني تناسلان حلبا موارق موسى اسماعيل ان موارق لا يدين عيقا تاغن ان حلبا هو كسو دوينيا واحد كم يتاي مدن ياشو قلها وكيلة سومال لان اي حير كان انسحنتي ستاغير سنا موشين كان كاني حلبا ما انتو قليه قورتي دا دب اي حير كي يسو عليين سيدو عركتا والله مارك هورا قلها قورتي دمو سيولين ورقادهم بصوغر قدوميهو ولي هاي حلبا ناس كو قبصدي صوت عويد بانو سيوليي قلها قورتي دا لو مدرين اي حلبا نادا قلها وكيلة وقر نغام والله شرعي شرع الدين تكود واقع وحي حق ليهن انت بهالكا قبطان اي حركة اي حلمان ذو قبيان اي مركة كدودان اما يقول هذا ما يديدان لكن حق ملا هنس كسو عليان متى قال عبر كسا حلمان اقول له قرت دا او يقول شرعي اوق حدنا المودة ان اي كدو ديان دي وح مالك تي عادفت سوما درق oo ninku intuu doodi lahaa dhaartii wax loo dhaareeyay intuu doodi lahaa ayaa wuxuu u doodayaa urur ama qabyaalad buu ku doodayaa dhibaatadan haysataa waa taa dadku iska wada caadifaysan libanadu gala gurtida qabyaalad ku doodaya qaar kood ku doodaya arada sharciga loo soo gudbiyo inuu ku leeyahay procedure sharciyana lagu soo gudbiyo loo soo gudbiyo marka waa dhaqan xumo weeyaan war dadka waa la dhaareeyay ilaahay ka baqda dhaniyo okay ugu dambeeyti idinka maxaa hadda xal haysan hadii marba golihiini dib loogu soo celiyay waraaqii halkaan la soo dhigay xal maxaad haysan war Soomaaliland maanta dastuurkeedi iyo sharciyadeedi iyo maamulkeediba god madow ku jira Soomaaliland sida ay ku soo socoto way baabay sabab kale maanta Soomaaliland sharci yar bay isku hayay sharciyada madaxweynaha ku tuntay gudoomaha golaha guurtida ku tuntay labadii golasaas ay u kala fadhiyaan sida ay labada golaha maanta u kala qaybsameen ummadana u kala qaybsan tahay aan u maleynayaa sanadkan soo socda wax Soomaaliland oo jiray saabeenaan jirin sida lagu sii tumanaya ummadana saas ay kala qaybsantay yaa loo baahay inay tanaasulaan war waxa loo baahay ninka madaxweynaha waddanka ka ah waddanka buuq baad gelisay qasb baad gelisay sharci darad gelisay waddanka Soomaaliland u tud kursigaagana doonaysid aad leedahay ii kordhiyo waa lagu kordhinayaa laakiin ummada Soomaaliland u tud imaashan adaa ka mas'uula waxaan u dhalaalay madaxweynaha ka maanta isagoon baa cibraacaysa aad baad u mahadsan shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 14 kun oo macmiil ah ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $2,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo kaliya oo isticmaalaya adeega e-dahab